السلام عليكم waxaa saacadii ugu dambeeyay social media haystay hadalhaynta wiil dhalinyar ah oo lagu xukumay 24 sano iyadoo aan wada arki jirin in qof la xukumo lagu xukumo dil xabsi daa'in ama waqti dheer haddana maxay tahay hadalhaynta inta la eeg ee keentay ka hadalka xadiga wiilkan dhalinyarada ah waxaynu maanta kaga dhaxlaynaa mowduucaas muqaalkeena maanta fadlan haddii aad tahay booqashadaadii koowaad nagu soo bir oo ka mid noqo walaalahaynu bartaan ku midownay muqaalkan Alexar siina shir gare oo la wadaag asxaabtaada jecel in ay taariikhda wax badan ka bartaan mahadsanid Closure for a family 3 years after a mother and baby were killed in a horrific street racing crash. They were just trying to cross Bayshore Boulevard when they were hit and killed. Nearly 3 years after a tragic crash on Bayshore Boulevard killed a mother and her young daughter, the teenager behind the wheel has learned his fate. Cameron Heron was sentenced to 24 years in prison. The teen's attorney argues that he should be allowed to see friends in Hillsborough and Pinellas as this case plays out. Cameron Heron, oo koob iyo labaatan jir, ka soo jeeda Mareykanka, waxa uuna ku noolaa gobolka Florida, waxaana ka dhashay qoys qani ama sitaajirin ah oo Ilaahay wax siiyay. Yarkaan waxa uu jeclaa ciyaarta tartanka gawaarida, balse isagu marnaba kama uu saqiib gelin ciyaarta. Waxa ay isaga iyo saaxiibadii marar badan ku tartami jireen wadooyinka xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada. Maalintii uu shilku dhacayay oo uu damiga geystay Cameron isaga iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo John Barino ayaa waxay u socdeen meel gym waxa ay go'aansadeen inay tartan sii galaan sidii ay mar kasta sameyn jireen maalintaas taariikhdu waxay ahayd 18kii May 2018 xilliga da'diisuna waxay ahayd 18 sano gaariga uu wata Cameron wuxuu jirayay 100 mayl saacadiiba sidaasi la mid ah ayuu saaxiibkiina ku socday igoo ku guda jira tartankooda sharciga darada ahaa oo wadada highway ka saaran ayaa waxaa si lama filaan ah uga soo horbaxday gabar lagu magacaabo Jessica Rabinal oo da'deedu markaas ahayd 24 sano Jessica waxa ay wadatay gabar yar oo ay dhashay oo markaas jirtay sanad iyo 9 bilood waxa ayna rabtay in ay wadada goyso balse xawaaraha ay ku socdeen labadan dhalinyaro ma aheyn mid ay ka badbaadin karaan hooyadan iyo gabadheeda waxa ayna sidaas ku galeen shil aynaba caadi ahayn oo naxdintiisa wata waxaana meesha ku baaba'ay qoys qurux badan wiilashii waa ay soo degeen waxa ayna la kulmeen hooyadii iyo gabadheedii oo aad u dhigbaxaya misana meed ah Cameron argagaxaya ku dhacay waxa uuna wacay hooyadii oo u sheegay shilka uu galay waxa uuna u tilmaamay wadada uu dilka ku geystay hooyadii ayaana u timi Jessica iyo gabadheedii isbitaalka ayaa la geeyay balse waa iyagoo dhintay ugu dambeyntii labadii wiil ee dhalinyarada ahaa Cameron iyo saaxiibkii waxaa maxkamadda la saaray bishii Abriil ee sanadkan Cameron isaga waxaa lagu eedeeyay laba dambi oo midna lagu xukumay 9 sano midna 15 sano sababtoo ah waxa uu dilay gabar iyo hooyadeed labo naf ayuuna gooyay dhanka kale saaxiibkii John isagana waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah balse muddo 15 sano ah ayaa korka lagala soconayaa Cameron qoyskiisa ayaa maxkamadda ka codsaday in ay ka khafiifiyaan xukunka oo ay eegaan da'diisa balse David Robinault oo xaaskiisa iyo gabadhiisa ku waayay hal shil oo naxdin leh ayaa ugu jawaabay waxaan u maleynayaa inaad muujiseen xisaab la'aan iyo qumam la'aan xukunka ugu badan wuxuu ku habboon yahay dabeecadda naxdinta leh ee dambiga iyo dhimashada labada gabdhood ee quruxda badan oo aan wax dambi ah geysan dhanka kale garsoore Andrew Warren ayaa yiri dambigan waxa uu galaaftay labo nolol oo qurux badan waxa uuna burburiyay 4 qoys mana jiro xukun wax ka qaban kara dhimashada ama dib u soo celin kara nolosha luntay laakiin waxaan rajaynayaa in natiijadan ay xogaan iyo dawada jin doonto qoysaska Jessica iyo Lilia haddaba anigu ma sheegi karo waxa dhacdadan ka dhigtay in la hadal hayo sababtoo ah xukunku waxa uu dhacay labo bilood koor wiilkan sheekadiisuna waxay si weyn baraha bulshada u qabsatay 48 saac ugu dambeysay sababo la xiriira quruxda wiilka oo ay bulsho badan oo dunida daafeed ah falanqeynayeen balse markasta xukunku ma laha qurux ama safal xumo kaliya waxa lagu qaadayaa dambiga ay geysatay waxa aynu isla soo gaarnay dhamaadka muqaalkeena maanta fadlan muqaalka Lexar oo nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay muqaalkani si shar gare oo la wadaag asxaabtaada jecel inay taariikhda wax badan ka bartaan inta aynu ku kulmi doono mid kan oo kale ah fi amaanillaah wa cabdirsaaq oo kale waqtigaaga ka faa'iideyso